السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتي إذا نوحي لنو ميل كستو أدع على دوني ذا كتشوكتان كسو دوا ذا قيب كالي يتحانيه إني أبو قعان كأه إي قوب جوغي أو سي وافي أهو غو رميا قصدي دي حمرتي عبد الله يوسف أحمد إي أوروكي الاتحاد الإسلامي هرانتي سنديه سغاشماتكي إي قوب الكبري وابوغ قوب جوغي أو أه بوك سي وين الله فقوريا تاريخ ذاسي أو إنو غو رميو قوب جوغها قصدا إنو سوريني قيبتن qaybtii ku horeysay waxa ay noo joogtay iyadoo tababarkii uu si rasmi ah uga furmay goob joogahan ee ay ku tageen magaalada Boosaaso ku soo dhawaada daawadayaal qaybtan maalin maalmaha kamid ahayd waxaana wareystay oday daweyna oo u muuqday nin reer magaal ah waa uu garinay inaannu ka nimid xerada Nasruddin balse waxa uu rabay in uu ogaado gobolada aanu ka kala nimid waxa uu nagu yiri ma waxaa tihiin qolyaha yiraahda Unuka mise Arbaa mise Wariye sida runta ah waxba uga maano jawaabin waan iska qosqosay qolyahayagii ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa waxaan haleelay hawadiid cimiladuna way nagu kululayd aniga waxa layga soo baxay labada gacmood waliba inta wax lagu qabsado waxba waan cuni kari waayay xitaa waxa dib igu noqday gelitaanka musqusha waxaase igu darnaa kaarkii iyo xanuunkii soo gaaray dhaqaatiirtii xirada Nasruddin joogtay waxay isku dayeen in ay isiiyaan daawooyin bal wax ka tara dhibaatooyinkii soo gaaray iyo in ay dheecaanka iga saaraan waxna igu xidhan ama igu duuban balse waxaan u adkaysan kari waayay xanuunki mid kamid ahaa kalkaaliyaasha i daweynay ayaa markii uu ka yaabay cabaadkayga waxa uu yiri sheekh ma sidaas ayaa doonaysa inaad jihaadka ku gasho hadalkaasi waxa uu ahaa mid maskaxdayda ku dhaliyay fikir dheer markii gacmihii aad ii xanuuneen ayay i qabatay daltabiyo waxaan uurka ka jecelaystay in la ii diro waddankaygi waxaan dareenkaasi u sheegay asxaabtaydi waxa iyaguna jiray rag sidayda daltabiyadu ku badnayd oo jeclaa in meesha Alla magane laga kaxeeyo oo deegaamadoodii lagu celiyo laakiin mid ka mid ah saaxiibaday oo Maxamed la oran jiray ayaa inta uu ii murugooday waxa uu igu yiri amalkaagii waad iska burisay kol hadii aad doontay inaad tababarka jihaadka ka tagto oo aad dhulkaagii isaga noqoto runtii hadalka Maxamed murugo iyo calool xumo weyn ayuu ii geliyay wuxuu u jeeday inuu qofku bilaabo amal khayr ah oo isaga oo aan dhameystirin uu niyiistay inuu joojiyo marka intii uu hore u sameeyay uu ku qasaaraya oo way ka gubanaysa aakhirki waan iska bogsaday tababarkiina halkii ayaan ka sii watay ragii asxaabteyda ahaa ee kooxdayda ka tirsana nimba wax baan ku xasuustaa intii tababarku noo socday waxaa xusuus gaar ah iga mudan Cabdiraxmaan la oran jiray oo maalinba maalinta ka dambaysa sheekadiisu sii yaraanaysay quraan akhriskiisuna sii badanay kaftankii lagu yaqaanay meeshiiba uu ka baxay Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin waagii hore baadiye ku koray balse ku dambeeyay barashada diinta iyo ugu ida dacwada islaamka aakhirkii waxa uu ku dhiman doonaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso warkii dhilada lahaa waa ciwaan kale oo inagu hagi doona qisadan qaybaha soo socda ee kale goobjoogaha qisadan inooga waramaya waxa uu yiri markii 4 ciisho noo dhamaatay waqtigii tababarka oo soo afjirkiisii 3 ciisho uu nooga harsan tahay ayuu war ku soo kordhay xeradii Nasruddin waxa ay ahayd maalin khamiis ah oo bisha shun ku beegnayd 18 markii salaadii casr la tukaday ayuu istaagay nin ka tirsanaa saraakiishii xeradu waxa uu nagu amray in koox waliba ku ururto teendadeeda waxa uu si gaar ah u carabaabay kooxdayada si aanan isugu qaadan marti waxa uu nagu yiri xataa Ibn Qayyim waa inay iska xaadiriyaan sidiina lagu amray ayaanu yeelay waxa noo yimid saraakiil xerada ka tirsanaa waxayna nagu yiraahdeen waxaanu war ku helnay in la ino tashaday oo la ino soo weerarayo daraad 16kii bisha Juun waxaa lagu shiray guri ku yaala gobolka Bari ee magaalada Boosaaso kooxdii shirka joogtay waxaa kamid ahaa gaal Faransiis ah waxaa la isla qaatay in xoog la inagu qabqabto waxaasi lagu heshiyay in shirka la ballaariyo si dad badani uga qayb galaan si dagaalka la inagu qaadayo loogu dhamaado marka waxaanu xuk ku helay in maalinimada Jimcaha ee 19ka Juun oo ah bari in lagu shiri doono xerada daraawishta ee magaalada Garoowe si la ino soo weeraro hadaba waxaanu go'aan ku gaadhnay in aynu kaga horeyno weerarka berita oo jimca ah waxaanu qabsanaynaa gobolka oo dhan min Boosaaso ilaa Galkacyo idinku hadii aad tihiin kooxda Ibn Qayyim marti ayaad noo tihiin waxaa idiin furan in aad iska tagtaan oo aad goboladiini ku noqotaan iyo in aad nagala qayb gashaan jihaadka waanu iswada eegaynay markii intaasina lagu yiri waxaanu si aan kala hadlahayn u qaadanay in aanu ka qayb galno jihaadka niyad ay naga ahayd aqbalaado oo sax umaanu arkayn in aan walaalahayo kaga baxno dagaalka maadaama aanu qaadanay tababar nagu filan waa in lala qaybsado geeri iyo nololba teeda kale ujeedada ay wateen waxa ay ahayd mid heer sareysa oo ahayd in kalaamka Alle lagu xukumo arlada
إلهي أو لغا قبقبتو قال الرعية دا لو يقان علمانيين تا دين لديرك أه وسيدي آنو آمسنين لكن سيدا رونتو تهي طور شكالي مبانو لحين أو قبل دن أو بريتا دقال كبراب ميو كمانو هلنين ميل آنو كبحنو إسلام مركيبا وحانا لغو قري بابورتا وحانا أدقاقني دين عمقالة دا بوساسو حيردي إنشي دا أو أهي تلسك وين ee ururka al-ittihaad islaami uu ku lahaa magaalada boosaaso ayaan u hooyay habeenkii waxa xiradii aanu ku soo degnay markii aanu nimid magaalada boosaaso ayaan idinka soo sheekay qaybihii hore ee sheekada waxaan loo qaybiyay qalabkii geerida qoryihii rasaastii iyo buraashada biyo lagu shubto in yar uun baanu seexnay habeenkii si fiican ayaan loo diyaariyay koox walba waxaa loo sameeyay hoggaan hubkoodina waa loo dhimay dhamaantay waxaan isku diyaarinay weerar culus oo aan ku qaadno deegaamadaas oo dhan sidii amarkan lagu siiyay waynaanu qabsannaa boosaaso ilaa iyo galkaayo salaadii subax markii aanu tukanay ayuu istaagay ninkii ugu muhiimsanaa ururka al-ittihaad al-islaami oo ahaa sheekh xasan daahir awis waxa uu ka hadlay hawlahana loo dirayo wuxuu nagu guubaabiyay in aan dadka lagu adadkaan ee loo dabacsanaado in aan la didin ee la soo jiito in loo bushaareeyo ee aan la quusinin sidii nabigu sallallahu alayhi wasallam yeeli jiray xasan daahir awis waxa uu naamray in ciddii hub sidata ee aanu qabanno aanu ka qaadno hubka dabadeedna u soo dirno taliska si loogu celiyo quriga qiimihiisa waxa uu nagu adkeeyey in aan dadka xabad lagu ridin iyo in aan cidna la dilin ilaahay ayuuna xasuusiyey hawsha aanu ku kacaynayna wuuna dareensiiyey runtii waanu wada qiiroonay markii waagii soo cadaaday ee waagu baryayey ayaa la bilaabay howlgalkii meelaha xoogga la saaray waxay ahaayeen madaarka boosaaso kontaroolada magaalada dekedda isbitaalka weyn iyo meelo kale oo badan meelahaas oo ahaa goobaha istaraatiijiga ah ee aanu ku jihaysnayn si aan u qabsanno intooda badan markii horeba ururka al-ittixaad ayaa joogay laakiin way jireen meelo ururka SSDF joogay haba yaraadaane kooxdaydii ibnu qayim laguma darin raacyadii hore maxaa yeelay dal aqoon maanu ahayn laakiin heegan ayaanu ahayn saf ayaanu ku jirnay marka koox la diraba hoosta ayaan ka jeclaysanayay in laygu daro haddana waxaan kolba isweydiinayay in hawshan aanu samaynaynaa tahay mid sax ah iyo in kale waan rumaysnaa in dalku u baahan yahay in laga badbaadiyo jabhadahan jirrida ah daydayga iyo mooryaanta baas waan rumaysnaa in ay muhiim tahay kor u qaadidda kelmadda alle subxaanahu watacaala iyo naaqusidda kelmadda shaydaanka kamaan shakisanayn in ururkan al-ittixaad al-islaami ay rabeen kor u qaadidda kelmadda alle subxaanahu watacaala laakiin waxa aan isweydiinayay in waqtigani yahay kii saxda ahaa anigu umaan arkayn waxaan sidaas u sheegay saaxiibadaydii kooxda ibnu qayim annagoo u taagan safkii waxaan ku yidhi dagaalkani sax ma aha dadkeennu waxa ay u baahan yihiin in la fahansiiyo diinta islaamka sida aynu u fahannay oo kale waxaan hubaa in ay qaarkood u qaateen in aan yaro khalkhalay baqadirtii laakiin rumaysnaan ayay iga ahaytani welina sidii ayaanu rumaysanahay waxaan ku farxaa had iyo jeer in aan dareenkayga sheegay maalintaas oo aanan la mid noqon kuwii sannado dambe cambaareeyey falkaas ay ka qayb galeen ilaahay baa waafajinta iska leh aakhirkii kooxdaydii ibnu qayim meelo ayaa loo kala diray waxaana lagu kala daray koox kale aniga iyo lix kale waxaana loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada boosaaso cisbitaalku waxa uu ku yaalaa magaalada bartankeeda hareeraha waxaa kaga dhegan guryo fara badan oo ganacsi hortiisa oo dhinaca galbeed ahna waxaa ka marta waddada ugu weyn magaalada cisbitaalka gudihiisa waxaa sii joogay shaqaale isugu jiray dhakhaatiir iyo neeras bukaan iyo ciidan ilaala ah oo aan sidaas u sii badnayn marka la isku kaayo daro intayada ciidanka ah waxaanu ahayn 30 nin waxaanu ahayn rag 4 beenijaho isaga kala yimid sidii aan mar dambe ogaaday suuragal noomay ahayn in aanu isu baranno sidii caadada noo ahayd laakiin ragga qaar hoos ayay isu wareysteen waxaa ka mid ahaa dadkii aanu ishaybooraysanay wiil dhalinyaro ah oo aanu isku da'aadahayn wiil dhuuban oo furfuran oo fiini ka muuqato ayuu ahaa waxa uu ii sheegay inuu yahay madhibaan markii uu isu kay sheegay ayaan jirdhacooday tin waliba wuu idhaqaaqay sababtu waxa ay ahayd dareen igu qarsoon oo aanan shaqo kulahayn anigu ma ahayn dadka aaminsan waxaa jaahiliintu aaminsan tahay waxaan rumaysnaa in ay dadku u siman yihiin sida ilkaha shanlada oo kale sidii uu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu sheegay laakiin mawjadihii cayda iyo aflagaadada ahaa ee aan bulshadii aan ku dhex koray ku qasaysay dadka madhibaanka ah muuse dheryada yibraha iyo tumaalaha ay naftaydu cabti waxaa shiiqinayay garashadayda diinta iyo aaminaadayda bini aadamnimo markiise aan la kulmay wiilkan dareenkii qarsoonaa ayaa soo kormaray runtiina waxa ay ahayd
markii ugu horeysay ee aan la kulmo qof haybtaas sheegta oo wadaad ah. Jiriidacadaas ayay iga raacday intii ugu dambeysay fikrad qaldan oo aan ka qabi qabiilooyinka la haybsooco. Waxaan sannado dambe la saaxiibay dad fara badan oo ka dhashay qabiilooyinka la haybsooco, mana dareemin wax aan sinaansho iyo walaalnimo ahayn. Mar laba sano ka horeysay, waqtigan oo aan qaxootinimo ku joogay dhulka Soomaali galbeed, ayay qisatan u eegi isoo martay. Aniga iyo nin walaalkay ah oo iga weyn ayaa galab ka carownay tuulada lagu magacaabo Daroor, oo markaas ay deganaayeen dadkii ka soo qaxay gobolladii waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa, Berbera, Burco iyo wixii lamida. Daawadayaal, qaybtaasina halkaas haynoo joogto.